ta gud ka dabata lama simin garaadke tahay gaaridohodo adaage ya tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu kaladin nawaa inta gud ka dabata lama simin garaadke tahay gaaridohodo adaage ya tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu kaladin nawaa adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udba guri gashen da alagu wada farhiyo gobiyo boqorto ya xula farxaddu kulley baa tihiye adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udba guri gashen da alagu wada farhiyo gobiyo boqorto ya xula farxaddu kulley baa tihiye kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xaflad guusha dhigteen arsiya geda udug lebahan kullaya ubaxaga kutoo maha kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xaflad guusha dhigteen arsiya geda udug lebahan kullaya ubaxaga kutoo maha waa miskiin qamar Shahaburi got this day.